wasiir kaarimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa oo shir jiraayid ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay inuu dib u dhacay shirkii maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho kaas oo dhaxmari lahaa madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboladada oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf u dhaxeeyay wasiir Juxa ayaa sheegay in shirkaasi uu furmi doono maalinta bari ah isla markaana maanta uu dib u dhac ku yimid bismillaahir rahmaanir rahiim waxa sharaf noo ah inaan maanta halkan ku soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Xaaf oo qayb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berito haddii aan la idmo magaalada Muqdisho shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Shire Adan maanta waxaa iman doona madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatorada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhaweeyey waxaan fili doonaa in kulankan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqeynta badi madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga hadlayaa xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya Cabaas Xuseen Muuse Saab TV Muqdisho